xiriira aaska loo sameeyey allah u naxariistay nabadoon cilmi xagar oo kamid ahaa waxgaradka lafdhabarta uu ahaa kacdoonka shacabka ee gobolka hiiraan waxaa iminka si toosa qadka ugu jira wariyahana gobolka hiiraan khaalid ilkacase oo ku sugan degmada maxaas ee gobolkaasi halkaasi oo uu wariyuhu ku sugan yahay goobta aaska loogu sameynayo allah u naxariistay nabadoon cilmi xagar khaalid soo dhowow haddii aad maqasho dad badan waxay isweydiinayaan maxaa keenay in dib loo aaso nabadoon cilmi xagar oo khawaarijtu ay ku rideen god ku yaala alkowtar oo ka tirsan shabeellaha dheh waa mahadsan tahay waxaa maanta degmada maxaas gobolka hiiraan lagu aastay allah u naxariiste halgama mujaahid nabadoon cilmi xagar guure iyo shuhadadii kale ee 29-kii bishii Sebtembar ee sanadkii dhambaadee 2022 ku shahiiday dagaal ka dhacay deegaanka Ceelqooxle ee gobolka Hiiraan una dhexeeyey kooxda qawaarijta argagixisada Al-Shabaab iyo ciidamada geesiyaasha qaranka Soomaaliya kuwa dib u xurinta deegaanka oo ah dadka deegaanka u qaatay hubkooda waxaana maanta lagu aasay 3 bilood kadib meydka marxuumka iyo shuhadadii kale ee ku shahiiday dagaalkaasi degmada maxaas ee gobolka Hiiraan waxaana laga soo saaray god ku yaala deegaanka Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe way qawaarijtu ay ku rideen marxuumka iyo sidoo kale shuhadada kale ee ku shahiiday dagaalka waxyaabaha ugu badan ee dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dadka reer Hiiraan isweydiinaya waxay tahay sababta maanta loogu aasay marxuumka iyo shuhadada kale ee degmada maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxay tahay in markii horeba sifo aan sharci ahayn ay kooxda qawaarijtu ay god ugu rideen allah u naxariiste halgamaa mujaahid nabadoon cilmi xagar guure iyo shuhadada kale god ku yaala degmada deegaanka Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaana loogu aasay degmada maxaas maadaama ehelada iyo aroosi iyo sidoo kale dadkii oo nabadoonku ahaaba oo muddo ka maqnaa meydkooda asaga iyo sidoo kale shuhadada kaleba ay god ku rideen ku yaala deegaanka Alkowsar kooxda qawaarijta waxaana maanta sida waayahay aad baad u mahadsan tahay khaalid dabcan waxa aanu markaasi aanu baahinay in nabadoonka laga soo bixiyey god ay khawaarijtu ku rideen oo ku yaala deegaanka Alkowsar ee Shabeellaha Dhexe balse waxaa jira dad kale oo ka mid ahaa dadkii mujaahidiinta ahaa ee markaasi Ceelqooxle ku dhintay 29-kii bishii 9-aad ee 2022-kii ka ognahay godka lagu riday nabadoonka ma dad kale ayaa kula jiray oo hal mar aas wadareed ay sameeyeen buu ahaa mase waxaa jiray godad kale gaar ah oo laga soo bixiyey dadkaasi maantay aaska dib loogu sameeyey maxaas oo iminka aad ku sugan tahay waa mahadsan tahay sida ay sheegeen ehelada iyo sidoo kale dadka kasoo saaray nabadoonka meydkiisa godka ku yaalay Alkowsar waxay sheegeen in asaga iyo shuhadada kaleba ay sifo sharci darro ah ay ugu rideen god ku yaala deegaanka Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe islamarkaana dadka reer Hiiraan iyo sidoo kale dadka nabadoonku ahaa iyo weliba eheladii oo nabadoonka oo ka baxay bay go'aansadeen in laga soo saaro godka sida sharci darrada argagixisada ay ugu rideen islamarkaana ay go'aansadeen in lagu aaso degmada maxaas ee gobolka Hiiraan asaga iyo mujaahidiintii kale ee u shahiiday difaaca dalka iyo deegaanka kuna shahiiday dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceelqooxle oo ka mid ah deegaanada hoosega Muqdisho 29-kii bishii Sebtembar sanadkii dhammaaday 2022 waxaana dhammaanba marxuumka iyo shuhadada kalebaaskooda maanta kasoo qayb galay ehelada waalidiinta caruurtii oo ka geeriyooday ama uu ka shahiidaan iraade lau naxariiste nabadoon cilmi xagar guure iyo culimoodiin nabadoonno maamul iyo boqolaal ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada kana kala yimiday markii ay maqleen in meydkii marxuumkii iyo shuhadadii kaleba laga soo saaray Alkowsar islamarkaan lagu aasay maxaas kana kala yimid deegaanada iyo degmooyinka uu kala ka kooban yahay gobolka Hiiraan waxaana goobta ay kasoo jeediyeen kelmado u badnaa siyaasi iyo sidoo kale duco ay ugu duceynayeen asaga iyo shuhadada kaleba in jannada firdowsi ilaahay uu ka waraabiyo waxaana mas-uuliyiintii nabadoonnada iyo culimmadii goobta ka hadlay si wada jira u sheegeen in halgankii oo bilaabay ay sii labanlaabi doonaan nabadoon mujaahid
cilmi xagar guure oo lafdhabar u ahaa halganka dib u xoraynta deegaanada gobolka Hiiraan, sidoo kalena ka socda guud ahaan deegaano iyo degmooyin badan ee ka tirsan gobollada kala duwan ee dalka. Inta badanna gobolka Hiiraan looga saaray kelmadihii uu jeediyey Allahu naxariiste nabadoon cilmi xagar guure ayaa waxaa ka mid ahaa in uu dadka ku guubaabin jiray in gobonimo dhare leh, gobonimo aan iraade gaajo leh ay ka fiican tahay gobonimo gunnimo in dadka aysan qaadanin maxaa ku yiraahdaa gunnimo oo ay qaataan gobonimo islamarkaana ay la dagaalamaan qawaarijta iskana xoreeyaan dhibaatada shacbi ay ku hayaan, maadaama argixisadu ay bilaabeen inay gubaan ceelashii dadkii duyda biyaha ka cabi jireen, guryihii, baraagihii xilli roobaadka biyaha ay ku kaysan jireen, sidoo kalena ay dil si sharci darro ah marwalba ugu geysanayeen dadka haldoorku ah bulshada gobolkan.